السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت يا كرامة مدن أدبان ويني سلامينا وقت هذا قروح بدن نلول ونعكسني يا عافمة تام ويني رتيرنا يا كسور دوادة كنا الكل كان عافمة كل دكتور كعافمة كغويسك وما أنت إن شاء الله كويس دونو dislocation iska xilliyada qaar dhaca iyo sida lama filaanka ah uu kugu dhici karo iyo waxyaabaha kugu sababi kara inuu doonayna insha Allah inaynu eegno inta badan qofku marka uu exercise sameynayo waxa dhici kara in curuqda murqaha cartilage-ka ama joint-iska inay dhibaato ka soo gaadho marka taxadaraadkeeda inuu yeesho ayaa muhiim ah dadka waliba jiimka qaada biraha ay qaadayaan haddii ay tahay biraha aan balans ahayn ogow nerfis baa kugu dhici kara oo nerfis baa wax noqon karo damage groobi kara muruq baa damage groobi kara dabarka iyo intaa runtii luqunta iyo nerfisyo muhiim ah ayaa laga yaabaa inay dhaawac kusoo gaaraan arrintaa waxa uu heliyay inuu doonaynaa maanta inaynu soo qaadano waxa dhaca wax loo yaqaano strain iyo sprain oo kugu dhaca xilliga aad wax qaadayso marka dhulka wax ka fujinayso ayaa iyaduna runtii khatar aad ku jirtaa haddaba markaad wax fujinayso aad dhulka wax ka qaadayso wuxuu doonaba ha ahaado miisaanku doonaba ha yeesho waliba khusuusan shayga miisaankiisu culus yahay waxa qurux badan sida runtii aragtida caafimaadka ee riskigee waa uu yar yahay marka taxadar badan la sameynayo inaad fadhiisato kadib alaabta sida inooga muuqata shaashadeena ama clipka ama videoga aad fadhiisato adigoo fadhiya alaabta dhulka aad ka kiciso laakiin haddaad tusaale ahaan kartoonkii ku foorarsato oo dhabarkaaga soo foorariso ogow laf dhabarta iyo murqaha ku hareereysan oo dhani dhaawac ayaa si fudud soo gaari kara marka qaabkaas waa qaab positionkaasu qaldan ha ku soo foorarsani kartoonka ama alaabta aad qaadayso fadhiiso marka aad fadhiisato kabacdi ayaad alaabta hinjinaysaa kadibna waa la toosaysaa dhabarkaagii waad wada bixinaysaa adigoo alaabtii qaaday oo markaa haya ayaad la kacaysaa oo aan dhabarkii foorarin laakiin haddaad dhabarka foorariso strain iyo sprain ayaa labadaas xanuun ayaad khatar ugu jirtaa waa inay carjowdaasu runtii dhabarka dushiisu ay goodo ama uu dhaawac soo gaaro murqahaas iyaguna sidoo kale dhabarka oo muddo badan iyo xilliyo badan ay dabiibkoodu ay runtii socoto dabiibkooduna runtii aanu sahlanayn tusaale ahaan oo kale inaad fisiotherapy wax la yidhaahdo lagu geeyo in dawooyin la mariyo oo marka outmentia lagu siiyo iyo waqtiyo dhaadheer baa laga yaabaa inay dhibtaasu qaadato waa macquul inaanay lafta dhabarku aanay jabin ama aanu dhaawac soo gaadhin laakiin waxaan kugu yidhi cartilage-ka iyo muscle-ka dusha ka mara ee soo laabta iyo halka ay carshadu iska gasho ayaa almost dadka ay dhibaatiyo dhaawac ka gaadha saa laajigeen taxadaraad fara badan inaynu muujino oo guud ahaanba bulshadeennu ay muujiso ayaynu halkan runtii aynu iskaga soo jeedinaynaa oo aynu isfugula talinaynaa intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeenni ku saabsanaa strain iyo sprain waa dhibaatada inta badan dislocationiska iyo dhibta ay dhacdo ee markaa murqacashada waxyaabaha runtii ay soomaalidu u taqaano iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo qaabka qaldan ee qofku wax marka uu xaqaadayo iyo xilliyada exerciseka lagu jira inay taxadarkeeda yeesho qolyaha jiimkuna inay ogaadaan biraha ay qaadayaan haddaanay baalaas ahayn inay nerfisyo ay dhibaato soo gaari kartay dhaawacmi karaan intaas ayaynu kaga tegaynaa fadlan la sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada kaleen runtii iyagana aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan mar labaad ayaynu waqti fiican iyo nolol wanaagsan ini rajeynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.